وقابر يا يا وهو غني وقل كدايا وهو غني وقابر يا يا وهو غني وقل كدايا وهو غني كوحقب انكرايا وهو غني وقابر يا يا وهو غني وقل كدايا وهو غني وقابر يا يا وهو غني وقل كدايا وهو غني كوحقب انكرايا وهو غني عقلي وعني كرامة وطية وقر علمي لو وقتي ولا صدى وهو غني وهو غني اسمي وطني وهو غني اسمي وطني reer saraareed waxaan leeyahay guushii maalmaha ka hadhay abdirahmaan waa madaxweynaha maalmuhu hadheen waa madaxweynaha dhaarta uu hadhay faraha faraha taageeshaan todoba farood baa taageeshaan todoba xirood todoba cisha ka hadhay madaxweyne abdirahmaan todoba cisha midixleedkiisii ka hadhay dhaartiisiina ka hadhay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa guul baan u rajaynayaa taageerayaasha reer wadani waxaan leeyahay war berigii hore intii farteeda eeday war dib ha u eedina maanta ku ciil baxa haddii leenahay gobolkii saraar maga degmadii caynaba ku soo dhawaada degmada caynaba waxaanu idinla diyaarnahay inaanu idin siino cod cod miisaan leh war miyaynaan codka bixinayn ku soo dhawaada degmada caynaba gobolka saraar gacmo furan baan isku soo dhaweynaynaa maanta waxa weeyaan reer caynaba waad aragtaan iyo gobolka saraarba inay u diyaar garoobeen isbeddel inay maanta ay niinaad ku aragtaan waxaan leeyahay maanta indhaha idin macalina waxaan leeyahay reer caynaba farin halkan baan uga diraya waxaan leeyahay war kulmiye haddii aynu hore u saarnay oo aynu farteenna ku dooranay dee maanta waad aragtaan dadka fartooda dhexda ka qaninay baanu nahay aan maanta waan isbeddel iyo gobolka saraar aan u hiilino aan soo dhaweyno aan baarigno guddoomiyaha soo dhaweynaynaa waydu soo dhaweynaynaa waa xusbiga yagii raallaanu idinka nahay codkana waydu siinaynaa maynu soo saarnay madaxweyneyaal imada maynu soo saarnay wasiiro imada maynu soo saarnay xildhibaano waxaa loo baahanyahay maanta inaynu soo saarno cabdilaahi cabdiraxmaan ciro haddii la yidhaahdo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi inaan soo saarno haddaynaan soo saarayn been ha sheegina oo hada dhowta kala dhuuhadhuuhaynaysaan been ha sheegina diyaar ma tihiin ilaahay ma idinku ogyahay waanu soo dhowaynaynaa waana xusbigii mustaqbalka weeye madaxweynihii mustaqbalka weeye in badan buu soo in badan buu soo shaqaynayay inaguna waa daba taagnayn waxa weeye maanta waynu soo dhowaynaynaa waynu dooranaynaa waxa weeye sowsiin mayno codkeenna sowsiin mayno waxa weeye ilaahay kursiga haynoo saaro maanta xisbiga isbeddel doonka ah wadani doctor cabdiraxmaan cabdulaahi ciro waxa uu doonayaa waxa weeye inaynu maanta farteenna ugu helino waryaalin been laysuma sheego kulmiya annagu waan isgaranaynaa maanta somalilan hablaha waxa ugu badan ee isdeldelaa waa hablo dalka maanta gaajaa loogu baktiyayaa yaan kulmiya u been laysu sheegin habli yarnaa baday ku dhammaadeen buufin ayaa la saaraa oo wax laga muraada dilaaco ilaahay baana arka cidna iska dhaadhixin mayno kada mashaakilka buudiga madhan ee aad ka kiraysay kada kada oo kada allahu akbar allahu akbar allahu akbar caynaba waxaan leeyahay saraar waxaan leeyahay somalilan waxaan leeyahay harkiina inaad eegtaan waxa ka wanaagsan hortiina inaad eegtaan waxa weeye cabdiraxmaan ciro maanta wuxuu marayaa daadii siilaayo dalka ku qabsaday dooni maayo maanta manfaca magac buu doonayaa magaca wuxuu ku helayaa dalkan iyo dadkan uu harumariyo waxaan leeyahay gabay baan islahaa tiri laakiin gabayga waa soo koobayaa maanta waayo xilli dambaynu joognaa waxaan leeyahay haddii daacigii iyo daayartii dhulkeen iyo duqaydiiba joogaan maanta dayrin maaye waxbaan kaaga digayaa ha degdegin dadkaygow sidii doorarkii hore dalkeennii daryeel waa muu helin dadaal badan dib baa maanta loo dhacay
dalkeenii daryeel waa muheelin dadaal badan diba maanta loo dhacay dadku doonta aag ah ee daldalosho kama dago dayrtuna duruufaha dabka doorkan ma yishidan darajada ninkii siday hadii maanta laga dido wax kasto danteena haduu daadiyo qubo daadaa qofkii dhaha hadii daabad lala dhaco ninka soo la doorta marka duubka loo xiro muxuu loola degayaa waxaan daaradeenniyo degalkeenna buuxsamay haddaan daawo loo helin wallee waa la degayaa cabdiyow dadaalkiiyo taarigaagu noo sheeg inaad doobir leedahay waxaan kuugu darayaa inta adiga kuu daran waxay kuugu dudayaan ama kuula diriiraan wax yaroo daciifo tullinimadu keento damiirkoodu siiye markii meesha lagu degay wixii duunyo laga helay ama daaha lala galay weeyayaanu dabagelin cidra waa nin daacada dublamaasi weeyaan hadduu kula dareeyahay taama rabo wax duunyaa inkastoo la duusiyey lala galay dagaal badan marba daaqad lagu furay ninku ruux duqaad badan oo lagu dayda weeyaan moos baa biyo lagu xidhaa masalo shiikh baa iska leh markuu cirku mayiga yahay cusaybka ka muuqda iyo daruurta malaasan iyo marsaynta lagu gartaa murtida waxaan uga socdaa musrida waxaan uga socdaa hadduu xilku meerta yahay cirka muddada iskaloo maantana lagu eegaya shaxduna waa maqadadii shaxduna waa maqadadii ninkii ka mashquulsanow bulshada meermeerka iyo ka daamaqaleey warlada shaxduna waa maqadadii ninkii moogow la guur la guur ninkii moogow la guur murtida waxaan uga socdaa murtida waxaan uga socdaa miskiin misig la qabsadiyo ma laha dhex muuqatee ninkii macnaa kuuleba muraad kuu fulin karee xirsina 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 madaxnimu dhashiyaa laylahe waa mas-uul hoggaamiya mihindisow adaa xilka nagu matala miidaanka ku soo dhowow muftaaxii qarannimada aduu midigtaadiyaal dhawayseen abba cadka isu taagteen fakerkiina mabdayiina taageeradiina oo muujiseen waxa weeye caynaba muuse biixi wuxuu ballan qaaday bii buu ballan qaaday biidiina markii baarlamaanku ansixiyey ee golaha baarlamaanka la mariyey ee halkan caynaba idinku yimaadeen baarlamaankii markay ansixiyeen ee xafladda loo qabtay waxaa diiday oo ishortaagay madaxweynaha iyo inakaayin baa ishortaagay madaxweynaha soo celiyey xeerkii biida xeerkii biida madaxweynaha soo celiyey oo baarlamaanku markuu ansixiyey isagaa digreetadii isagaa soo laalay isagaa soo laalay insha allah cabdiraxmaan cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday maalintii garoonka isaguna ee buu ballan qaaday ee cabdiraxmaan ee buu ballan qaaday wuuna bixinayaa muuse biixina biiduu ballan qaaday ayuu soo celiyey halka waa idinkii berigii dhowato iga doortayoo heesaha ay qaadaysayeen ee doonaysa ay ugu dooranaysa waxaa ka mid ahaa axmed ow nahagoona hoggaami ha halmaamin howlaha yaalla dadka howlatooda hagaaji soo maahayn haddaba sidaan qodobkaa uga midha dhaliyo waxaan isidhi u horsee tag sanadkiiyo saddexdii biloodba waa intii aan sahanka ku maqnaa markaa waxa weeye waxaan idiin soo helay madaxweyneaan idin odhanaynin marka uu xilka fuulo fartaa dhexda ka qaniinaysaan waynu ogay 2017kii barxadda cabdiraxmaan cirra wuxuu ka ballan qaaday inuu caynaba ka dhigayo e muusena wuxuu ballan qaaday b markii biidii ka soo bixi weyday waa nagii nadheenna doorta aanu biidii doonnay bal haatano biidii waa nagii golay ka ansixinay mucaaradii axsaabta mucaaradka ay ka ansixisay xildhibaanadii ka soo baxay markii aanu gudbinay madaxweyne muuse wuu diiday inaanu markii horeba waxba u ogolayn buu sheegay qodobada uu sheegay ee u cuskaday waa qodobo caynabi ka soo gudubtay oo barosayskeedii soo martay oo qiimayntii ka soo baxay marka halkaa waxba kama jiraan waxaan maanta waxa weeye sanadkiiyo saddexdii biloodba waxaan islahaa adigoo aan wixii lagugu dardaarmay ee lagugu doortay aan waxa weeye saad uga midha dhaliso madaxweyne ballanqaadka aan ka bixin madaxweyne waxa weeye dadka ku odhan farta dhexda ka qaniina intaasaan waxa weeye ku maqnaa wuxuu noqday cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi
وحو يري رقنا بيما ويهي هدي بيضو فرطو حركيه هدو بوبان لما برق نقلاده بشبه هاقا قيسو بغل لما غنينيه وحالو بريده بيادي چنته ده هداد بير كليه دهي بيه چرا كشاديه برا عديقه كوكو طالب هوليه هنا اللو قول دهي ما بير باي نحرنا حكومة وحانو لين ايام مدعوينا دورشة دي وان لقاري دورشة مدعوينا دورشة كصوهر ريسو دلقا قد عيسانا ما چرته حيار بار حيارر كدالكا هي دستور كما هو حويه وحي شيخ يعني إن إيمان تا طور شد من حويه صورة هرت هذه كابر دي ويديا نوفمبر يا ديسمبر تبع صور رئيسة نوفمبر ما صور رئيسة صوما معينا بلنا معينا بلنا معينا بلنا يا عبد الرحمن دنكا بار يمبنا بانو صومرني قلبنا وانو صومرني وحلا يسكر راعي هي إنه ودنك إسبدل خير قوا كنو إسبدل كا ودني وح كدونا يا نبات وح كدونا يا ولا نبو وح كدونا يا دد السعل وح كدونا يا فاض إنت الله نجو قعان تلا تاجو حكومة ما أنت شوكتا إيه تود وضع سوها لي بل دادو دقيستا واحد نكسو عانا مالي مرنك السياسي مركو يمادو دادكو إنو ولا حضو واحد دينين ودد دقمادية دي صلاة دينتي علومة دي قناصة دي بيشي عالم كاين نقع عاوشك تي خورو مركة ما تسومالي لان ايو دولة دا شوكتا اي موسو هو قامنا ايو وي وحالا على وحو دونا ايو ايو وحو ديدا ايو ايدي قرام ايسو لان غير عينا با وحاكمتهين مستقبل كدكتا فرتو دا مصير كسومالي لان لدونا يا إني وحتى قبل دلان وقبل بلارن من دوار دكوه مانيا إن بدا ما نحن الصومري غير عينا با حتى يبلغ غادان ما بدلان وحرد الليل هاي حسبي قا وحا قامنا يا مدح مجر قبطه ودقين ومركا دوك الصعون يا الله بسم الله الرحمن الرحيم ونس قاد قادين دبلوماسي فوق عدايا وحا قدومي حسبي قا كهيا وقرن إنسان حرسي وصوت سقيسين أفر فرعون صوفرت النوغو ديغ ميسان صوفرنا نظاماها سادوكتين دان يرادة قبل كشوكتا أما دور يرادة مقالة شوكتا عينا با دان يرادة يوبدين وحبار شو بلاش مهلان سكولو ونكسن مهلان عافي بعض ونكسن مهلان سيدا دوكتين مانتا عشور بعد بحسان دقمدا نبي قبل كنصرار وقبل الله دقوقا نسوطنك هذانا ما أنت وح الله وح دولة سومالنا ما أنت يأكل مياه شوكتا أي قبل كه جلسة ما شرتو شن سنة ذات كور بلميها يدين كوب بلن قادن ما أنت وح بك ما يرجلين دولة ما أنت شوكتا وح هري اللي حشاو هري آه ومركز ما تشم باو هري هذا يدي بدين كوسو نقدان أي دين راهن هذانا فرتي نصية شن سنة ذات بنا ذو بلن قاد أي دين سميان ما وح صورت جلا وحص وأقول دم بأدي أدبوا مع ستين دم الحوينة على يسنو بين هلايا مد دجن يقدوم يحسبي أو يسونا شقبضن شقبضن أو دوي خي يم يلوب بلابا أيها وكان خي جو بصر هيا وحي على كشان عنك بحين أنا قلنا وكويل علينا أن أدي على إلهه أدي أدي أدبوا مع ستين سيدا نو سودو ويسان نو قيميسان سيدا نو شرفتين الله يدي شرفو هذه آد بعد دوما هتنتهين وانو كم مفسود لي تاجر هذا نو موجسين درين كي غير هذا أبابل كي سيدا نو جهرت ما دين ملفق مرول بنا نو جوي من يسين مرول بنا هالخن عين با عد بنا كهليني عدود بين تسينين مرول بنا ميل عن سكوه الله ينو وانو وحويه نو اه هل بيج نو ابا يحيد هدا يا هيد حلبانا دي حلبانا قبل ما كسو بحي هدا يا هيد حلي جمد حوينا عدوينا وافيا بنا لجسيي مر والبوا كم هاد سنتين ما أنت نو حنودي كفلينا أنت يا إنك بدن يدكو أركي أو تجابي سو موسى يا كل مية ميدان تجابين هدي موسى يا كل مية يدين بلان قادم بي أو يدك أجب بحين oo biidii wadani iyo xisbiyada mucaaradka ay idin keenayaan oo imi kale uu hortaagan yahay berito markaanu dawladnimada gacanta ku qabano
بيدي هذا إن شاء الله وهذا ما يستردون قوة الله دانا بينو شيغي مينو دقمو ينكنا بينو شيغي مينو دقمو وليبا دقمو وليبا وحي ايو قلنتو قبل وليبا وحي وقلمو ايالا سينا ايا محا قبل خلوغة ديها هدي بي لو دي دنيا هي بالعقل قاو فير صدا هدي بي لو دي دنيا هي محا قبل خلوغة ديها هداني قبل وقلمين مالي ايا دو ما قلنتو هداني دقمو وقلمين مالي ايا وما قلنتو محا لو خيامين ايا انقو بين ما ودنو anagu been ma wadno gobolka wuxuu qalmaanu siinayna biidi waanu keenay muusa hortaagin xildhibaanadii mucaaradka aba keenay markii horena muusa balan qaadaydi kaga baxay waxa weheliya waxa ogtihiin halkan ciidamadii qaranka oo dabaaldeg u socda ayaa halkan ka baxay oo ku dhintay inta gaarigii la dhaco shil shil ku dhintay waxa la yiraahdo askarigii gaariga waday adigu iska dul qaad hadda waa askari qaran hadda waliba dabaaldegii 18 ka maya maalinta qaranimada uu dabaaldegay waxa la gaadhigii inay iska bixi magtiina iska bixi maxaa qaba loogu leeyahay soo gardarama taladii kulmiye waa taa aragteen taladii kulmiye waa taa aragteen waxaanu dilaynahay qaar kale idin iman doona oo markii horeba idin sheegay kulmiye waa janu idin geynaya kulmiye mar daba idin ku soo noqon doona kulmi ay idinku soo noqon doona kuwii markii hore kulmiye hore boodayay ee idin lahaa kulmiye janay idin geynaya idin imanaya war anagu been idin sheegimayna war wax jiraanu idin ballan qaadayna war waxaanu qaban karayna baanu idin ballan qaadayna haddii allah awood leh ogolaado taasaanu doonaynaa inaan nagu taageertaan oo nagu taageerimaysaan taasaanu doonaynaa codka nagu siisaan oo nagu siinmaysaan anagu xaasha doorashooyinka ka baqan mayno taay tahayba midna ka baqan mayno waxaanu diideynaa sharci darrada waxaanu diideynaa in nin maroorsado ayaanu diideynaa oo iyada waxa afka ay ka soo baxaa sharciga muuse ayuun baanu diidanahay xisbiga wadani haddaa la ka dhigo maalmaha soo socda markuu dadka la tashado ee la shiro ee la fadhiisto oo ah waxa socodka iyagan u ahaa markuu qolo walba la fadhiistee la shiro go'aan buu gaari doonaa insha allahu tacaala go'aanku gaadho soo ku taageeri maysaan waa inoo balan insha allahu tacaala allahu akbar allahu akbar soomaaliland ha noolaato caynabina ha noolaato shacabiga caynaba ama gobolka saraar aad baan ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga dhammaantii annaga iyo caynabi iskuma cusbin marar badan baynu isku soo noqnoqonnay caawana waanu idiin hoyanaynaa haddii ilaahay ka dhigo waxaynu isweydiin doonaa talooyin talooyinkaynu isweydiin doonno waa talooyinkii laga baxayey ama laga go'aan gaadhayay 13-ka noofambar marka talo caawaynu insha allah talada isweydiin doonaa waxaa ka warqabtaan in muddadii sharciga ahayd ee la doortay muuse biixi ay kaga eg tahay 7 kadib waxaanu soo jeedinay in xal siyaasiya la helo haddii la helaa alxamdulilah haddii kale taradeedii waa urursanaynaa go'aankeediina waynu qaadanaynaa go'aan kastaanu gaadhay soo naguma raacsanaydiin sidaa uu sheegay guddoomiye xirse annagu sharci darrada ayaanu diidnay annagoo idinka idinka wakiila sharci darra miyay noogon leh muuse wuxuu leeyahay anaa madaxweynaha oonaa komishanaho doorashada tan doonaan soo horaysiinaya sharciguna wuxuu siiyey komishanka inuu gooyo doorashooyinka iyo taariikhahooda soo kama warqabtaan komishanku inuu 9 bilood baa ku qabanaya doorashadii madaxtooyada yaa diiday muuse diiday taasaanu diidannahay ururada siyaasadda muuse ku sheekeeyay xisbiyada mucaaridkaa diiday laakiin annagu sharci darradaanu diidnay iyo inuu isagu noqdo komishanku inuu taan doonaan soo horaysiinaya tii sharciga ahaydna uu diido sharci darrada inaynu diidno isagu iskuma raacsanayn
هذه هاد بومه ستين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.